odayaasha deegaanka maroodi jeex ee gobolka cayn ayaa waxa ay direen qaylo dhaan abaareed. faahfaahinta warkaasi waxaa noo sii anbaqaadaya wariyaheena maxamed shaqale. deegaanka maroodi jeex oo ka mid ah deegaanada gobolka cayn ayaa hadda waxaa ka jira abaar baahsan oo ay u daran tahay biyo la'aan. dadka deegaanka ayaa waxay ka cabanayaan biyo la'aan oo haddii la helo ay booydaha uga soo dhaamiyaan deegaano fogfog. xoolaha ayaana xilligan lagaba hadlayn maadaama dadkiiba biyo loo la'yahay. odayaasha deegaanka ayaa ugu baaqay in 24 saac xitaa aysan haysan biyo ku filan, waxayna baaq u dirna hay'adaha gargaarka. halkan waa maroodi jeex, waxaan u baahannahay biyo, waxaan u baahannahay baco, waxaan u baahannahay musqulo, waxaan u baahannahay guryo, waxaan u baahannahay maatadii oo fadhida waxay kaa kici lahay. waxaa intaa i raaca waa gobolka cayn, waxaa intaa i raaca Soomaalilayn iyo Budlayn iyo dowladda federaalka iyo meeshii ninkii muslimnimo jooga warkaa waa u dhiibay. maroodi jeex waa lagu abaarsan yahay biyo iyo baad midna laguma hayo, waxay u baahan yihiin tabantaabo iyo waxtar. waxaan u leenahay waa idin salaamaynaa jaallayaal iyo walaalayaal, waxaan idinku codsanaynaa abaar baan hayso biyo la'aana ilaa deyrtii dhoweyd roob wadanku male. deyrtii dhoweyd biyihii la bilaabay hadda lagu cabayaa, dadka iminka dhabagta caddaatay. waxaan idinku codsanaynaa raashin iyo biyo, inta waan idinku codsanaynaa. waxaanu doonaynaa si deg dega inaan noola soo gaadhaan. bismillaahi raxmaan raxiim. sida odayaashii iigu horreeyay bay warbixinta idinku siiyeen, waxaan joognaa gobolka cayn tuulada maroodi jeex. run ahaantii wacyiga carigan ka jira ummaddu waa mid maaragtay wada gaadhay. ilaahay amarkii wacyiga adagna dee ilaahay unbaa ka saari karaya. haatee maamulada hareeraha ka xiga wixii ay dadkan la qaban karayaan waa looga fadhiyaa. dadka in lakada un laga sheegto abaar horaa la soo maray, iyadoo intii hore laga soo kaban waqti roobaadkii raxmaddii ilaahay baa la sugayaa, laakiin biyo la'aan xooggan oo baahsan baa ka jirta dhulkan. ummaddan waxay u baahan tahay wax garab siiya oo maatadeeda wax la soo gaadha oo maaragtay garab iyo maaragtay ugu noqda. waxa ugu darana waa xagga biyaha hadda run ahaantii. wixii kale dheeriyeed ee lala qaban karayaana waa sidoo kale. magaaladan qulamaha magaalooyinka reeraan laga xigoo dhan waa wada qabnaa. dadkan dadkii madaxda deganayay maaragtay wax la soo gaadha. qaar magaalada bartankeeda degan yahay. maxamed shaqale, somali news, buu hoodle.